iyadoo lagu guda jiray bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaa qaar ka mid ah garoomada magaalada Hargeysa ka socda tartanka koobka ciyaaraha. Hadaba garoonka Santiago Bernabeu oo ka mid ah garoomada ay ka socdaan ciyaaruhu waxaa habeenimadii xalay booqday mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee wadani, kaasi uu hoggaaminayo xoghayaha dhalinyaradii ciyaaraha ee xisbiga wadani Yuusuf Tadese iyo guddida degmada Axmed Macalin Haaruun. Ugu horeynna waxaa halkaasi ka hadlo iyagu hadalka iska daba qaatay xoghaye Yuusuf Tadese iyo guddoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun Maxamed Xasan Koofinde, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa: runtii farxad weyn bay noo tahay inaan ka soo qayb galno caawa ciyaartan xiisaha badan ee ka dhacsa garoonka Bernabeu oo runtii ka mid ah garoomada ugu magacaweyn uguna daawashada badan degmada Macalin Haaruun. Waxaa sidoo kale igu weheliya ka soo qaybgalkan guddoomiyihii degmada, agaasimiyihii xarunta Siciid Xaasi, iyo dhalinyar kale oo iyaguna xisbiga ka tirsan. Annaga mar walba waxay naga tahay xisbiga wadani dhiirigelin inaan u sameyno dhalinyarta iyo ciyaarahaba. Bishan Ramadaan ee socota waxaa jira tartamo fara badan oo xisbiga wadani oo runtii uu maalgelinayo oo mishiinka wareejinayaana agaasimaha xarunta ee xisbiga wadani Siciid Xaashi uu ka mid yahay. Garoonkan waxay ugu dambeysay runtii xilligii tartanka ciyaaraha gobollada Soomaaliland. Waxaa garoonkan ku tababaranayay xulkii daadmareed ee ku guuleystay tartanka ciyaaraha gobollada Soomaaliland. Waa garoon runtii u baahan in wax weyn laga qabto, lagu dhiirigeliyo. Guddida tartanka qabatayna aad baan ugu mahadnaqayaa. Runtii waxaa tartanka kasoo qaybgelaya Ramadaan 16 kooxood dhalinyarta iyo maamulka garoonku iyagaa iskood isku abaabulay. Waxaan jeclaan lahayn in runtii wasaaradda ciyaaruhuna ay ka warhayso oo dhalinyarta ay sababishay wixii ay u baahan yihiin lagaga warhayo. Degmada Macalin Haaruun waa degmada keliyata ee aan garoomo aan lahayn, hadday tahay bacaad kuwa dooga kana ugu weyn. Waxaan oran karaa degmada Macalin Haaruun waa degmo ay hagaratay xukuumadda oo Muuse Biixi Garwadeen ka yahay ee muddo-xileedkeeda dhammaaday. Xisbiga wadani ee aanu mas-uuliyiintiisii nahay sanadkan doorashooyin ka dhacaya waxaan wadanaa murashax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inaan ku guuleysano, dadkuna ay codkoodana siiyaan. Haddii aan doorashada ku guuleysano, runtii garoomada wax weyn baanu ka qaban doonaa. ciyaarta sidaa dadka saana xiisa badan tahay, madaxdii degmooyinka ayaa jooga oo runtii iyagu ciyaaraya iyo guddoomiyaashiiba. Waxaan leenahay aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galno. Waxaa magaalada Hargeysa ka socda gaar ahaan degmada Macalin Haaruun tartankii bisha Ramadaan ee dadka culusaaday. Waxaa kor uga mahadnaqaya mulkiilaha garoonka Axmed Diiriye. Runtii waxaan dhiirigelinaa isdhexgalka dhalinyarada ee koobka bisha Ramadaan, laakiin degmada Macalin Haaruun gaar ahaan garoonkan Bernabeu nooga furmay. Waxaan leeyahay ka soo qaybgalayaasha oo anagu aanu ka mid nahay si wanaagsan qurux badan loo ciyaaro, waxaan u mahadnaqaygana xogeeyo xisbiga arrimaha ciyaaraha, xisbiga wadani oo nala jooga, iyo mas-uuliyiin kale. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa runtii. Aamir Cabdirashiid Cabdillaahi Camri Baash, wararka Saab, magaalada Hargeysa. Masha Allah, soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa isha bilikteeda. Intuu soo gudlanayo, hadal bagam. hagar la ii ku isticmaal social mediaha, kuna daawo wararka, ciyaaraha iyo online gameska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.